hogamiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka uu ciidan jeneraal Faysal Cali Waraabe oo qayb ka mid ah fidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay kulamo uu la qaatay mas'uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socota dowladda Britain oo xilligan socdaal safar ku jooga magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogamiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka uu ciidan mas'uuliyiin ka socda dowladda Britain oo socdaal ku jooga Hargeysa ayaa saaka xisbiyada iyo musharaxiinta la kulmay, maadaama aduu ka mid ahayd musharaxiinta iyo mas'uuliyiinta lala kulmay. Bal nooga xog waran kulankaasi ujeedooyinka doonaa iyo wixii ay ka war hadasheen. Waanu la kulanay alxamdulilah wafdi ballaadhan oo wasiir dowle iskaashiga caalamiga uu hogaaminayo, ambaasadarkii Soomaaliya ku jiro xamar fadhiyey, waxay aad iyo aad u daneynayaan doorashada soo socota iyo doorashada ka bacdiba. Waanu waranay inay soo salaag si fiican uga dhacday, dadkuna ay aad iyo aad u gurteen kaararkii nabadgelyo ku dhacday. Magawaanu sheegnay Soomaaliland inay waxay qabsatay iyadoo weliba awooddeeda iyo dhaqaaleheedu yar yahay inaanu nabadgelyo keenay, nabadgelyo aan keenayna ay u dan tahay geeska oo dhan. Waanu soo dhaweynaa, baanu yidhi Soomaaliya nabad laga sameeyo, laakiin maaha in lagu sameeyo expense for Soomaaliland in la iloobo maaha. Halkaa waanu u sheegnay waxay ka wadaana anagu aanan u arag wax dan Soomaaliyeeda. Soomaali la qayqaybiyo, qabiil qabiil loo sameeyo, billions lagu cuno, waxaanu sheegnay inay danta arrinta Soomaaliya gacanta Soomaalida ku jirto. Xalku aanu xalka ajnabi ku jirin, aan Afrikaan ku jirin, xal gabcaha ugu jirin wadamada jaarka la Soomaaliya ay xalku ku jirto. Ilaa hadda halka la wadaana ay tahay mid uun dadka Soomaaliyeed dhibaatadeeda sii dheeraynaysa oo natiijo laga gaarin ayaanu sheegnay. Waanu mahadnaqnay wadanka Ingiriiska ay nala bilowday demoralisationka doorashooyinka. Haddana weli uga baahannahay daalay dhaho inaanu macaawana siiyaan oo inaga caawiyan xagga securityga. Ciidamada ka hawlgala nabadgelyada marka food kala bixinayo, cod kala bixinayo, in la noo kordhiyo, la kordhiyo halkii laba qof lagu qoray meeshii station laga qaadanayo, soodka laga bixinayo baa in laga badiyo shan laga dhigo si ay security wanaagsan shanta saddexa dheer ka lacagtooda bixiyo, in asxaabta wakiiladooda lanaga caawiyo saddex usbiba. Maana waanu sheegnay in abaar xun 300,000 oo caru oo reer Soomaali xoolo ka dhamaadeen ay fadhiyaan magaalooyinkii tuulooyinka hareerahooda oo ay 600,000 caruur tahay. Dowladduna aanay u haynin awood ay ku quudiso, taasay naga caawiyaan inuu kale u bandhigaan. Waanu ballan qaaday in doorashadan ay si fiican u dhacayso labada xisbi kale. Waxaan wada joognay wadan iyo wuxuu eedeeyey kulmiyo waxay labadu isma dhaamaan, labadu way xumaantay ku tartamay, maxay hagaajin karaan? Anaga su-aashaas anaga nagu socoto, anaga hagaajina insha allahu tacaala nidaamkeenina. Waan insha allah nidaam ma jira hadda, kala dambeyna ma jirto, sharci ma shaqaynayo. Markaa sharci iyo nidaam iyo Soomaaliland cusub adduunka la jaan qaadna insha allahu tacaala anaga keenna baan ku nili haddii alla ilaaho. Markaa waa intaasaan dhaafsanay. Waa arkan maanta isna waxaa jooga waftigii Cali Khaliif, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wuxuu sidoo kale hogaamiyaha xisbiga cadaalada ee daryeelka uu ciidan jeneraal Faysal Cali Waraabe baa ku diray beelaha walaalaha xilligan ku diriray deegaano ka tirsan buu hoodlay, isagoona ugu baaqay inay nabadda qaataan isla markaana iska daayaan colaadda. Dawo ma haysataan, biyo ma haysataan, waxbarasho carruurtiinu ma haysato, ilmo yaroo qaad cunaya oo maalinba ciddi qaadsiinaysa ay karaysanayso, yaana waqtidii khasaarin. Dadkii dhintay ilaah u naxariistay, wali mooji ilaah u naxariistay, qabaail bay isku dileen. Laakiin waxaa leeyahay shacabigu ha kacwaaleen, shacabigu ha ka tashado, mudankarku ha ka tashado, tacliimadu ha ka tashadeen, ummadda halkaa lagu hor joogo. Kulba lacag lagu qaadanayo darxumadooda waa wax fool xun. Insha allahu tacaala anu haddaan soo baxna arrinta waa dhammayna insha allahu tacaala. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fiifa, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.